close till I get up. Time is barely. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hal sano ka hor waxa u soo guuray magaalo cusub, sidoo kale magaaladan waxa waaye and population code waxa ku nool aad bay u yaraan jawi macaan iska laha. Hal subax markaa waxa soo aaday meel boxing ah dad yaraan jooga. Aniga mar walba gym-ka aado waxa arki jiray laba qof, sidoo kale ninkaana boxing u ciyaaray. Haddaba nasiib xumo, jiimkan waxaa waay mar walba uu soo uraa inuu qof lagu dilo kale. Aniga laba biloodaa wax baranayay, labada biloodna ka kac. Subax walba waa imaanaa, waa ka sii baxaa, waxna ma baran jirin. Macalin coach xataa ma laha oo ummadda wax baro, waana halka jiim oo xaafadeena ku yaallo inaa aado subax walba ku qasban. Jiimkan wuxuu ku yara fiican yahay, wuxuu leeyahay alaab casri ah, laakiin bacaha lagu feertamo shan xabo unbaa yaalay. Sidoo kale softi aad u ahaayeen, kuwa kale way ka jilacsan yihiin. Anigana shaki ay dilay, sababtoo ah waxaa isritalo meeshaan ma lagugu baabi'in rabaa. Ninka meesha iskale mar walba isoo fiirin jiray. Ani danteyda waxay ahayd inaa jiim qaado. Hal maalin marka anigoo jiimka u soo socdaa, waxaa arkay kii oo meesha lahaayo la xiray. Macnaha booliisa la hadlaa, ma aqaan wuxuu sameeyey. Haddaba booliiska waxay yiraahdeen xaafaddan waxaa ku maqan dad badanaa la la'yahay, macnaha misin waaye meeshaanaan ka shakinay. Sidoo kale ninka tuuga ah meeshaanu joogaa. Aniga markaasaa cabsi i dishay, waxaa isiri sheekada waa ka darayba markaane. Laakiin aniga waxaa ahaa nin oo xoog badan, waxaas kama cabsin. Saacaddu waxay isgurtaba, waqtigii waa dhammaaday. Subaxii dambe marka aniga u soo socda jiimka, waxaa arkabo indhahayga ma rumaysan karaan. Meesha jiimka oo la buuxo, gaari booliis meesha yaallo, markaan kusoo dhawaadabo waa waray kii oo jiimka lahaa la sii wada arkay. Ma aqaan wuxuu sameeyey talo asaga, ma ka dambeeyo. Warka laxdaa galee, hooshi waa jikili jikili dheeldheeli miya. Wallaahi aniga waxaa arkay ma rumaysan karo, sababtoo ah indhahayga waxay qabteen bicihi aan ku dheeli jirnay boxing-ko 7 qof laga soo saarayo oo wada mid ah. Marka waxaa ka dambeeyay ninkan odayga ah dilaayuba ahaabo. Qofka intuu soo dilo, mandhucyo mandhuco dhale oo bacda kusoo shubi jiray. Marka jiimo nooga dhigaba, wallaahi ninka caadi ma aha. Laakiin ani jiimka mar walba waa dareemi jira wax inay ka urayaan. Booliiska markii arintan baareen way wareysteen, waxay yiraahdeen war wax ma ka ogtaa arintan maya. Laakiin aniga waxaa ka xanuunsanaa mar walba qofa feeri jiray. Waan soo matagay, sidoo kale dhalo waxaa cabay faanto oo shan xabo ah, sababtoo ah xaaladeedu waaba xumaatay. Dharkayga aruursaday waa soo guuray maalinta ay xika dambeysay. Maalin walbo jiim cusub aada maskaxdeyda arintii kusoo dhacaysay iyo orkii weligaa ma dhammaan. Asxaabi lay gasaara aadan u mahadsantiin. Haddaba sheekadan waxay igu dhacday anigoo 16 sano jiro, ma rumaysan karo. Meel waxaa joogay oo buugaagta maktabadan joogay, sidoo kale buuggan baaraayay. Aniga biolojiya aad u xiiseeya, waa waray waaba naxawriya wixii ku dhala cunamaan dhacyo anaga naxisee maxaa ka qaldan. Markii dambe waa u mahad celiyey, waxaan ku yiri wareedhe buugga u baahanahay oo biology weyn ma aragta, haa dhinacaas u yaala. Bis buuggiya soo helay, waa akhristay cabaaran waqti meesha ku qaatay. Ha xaafadan soo aaday marka waxaa dhacday gadaalaha u soo jeestay. 10 daqiiqo kadib gaari weyn oo soo raacaya madowba arkay. Yaab ane anigana baawuradan waa ka cabsan jira, sababtoo ah gaarigan qadiimu ahaa mid waa hore laga mamnuucay waddanku ahaa. Bis ma rumaysan karo waxa arkay ninkan daaqadda markuu hoos u dhigay. Wuxuuba ahaa waduqi waayeelka oo maktabadda joogay. Wuu i qosla, war hadda maxaa isoo dabagelaysaa, aqoon ma ii leedahay? Maya waxaan rabaa xaafadda inaa seef a ku aadid adigoo ammaan ah. Anigan waa ogaaday inuu been sheegaayo, soo orday xaafaddii imaaday hooyo.
محادا عنين حنو ماندو عايسو دو جلا يمرو البمحاسة ميا ما البوليس كان كو دعوينينا هاوين كاسو دان مسيحانين والوال ما دهذا سيدو كلا شاكاد ماش عب سيدو كاديغي سوحي تاي هاوين كاس انيغو جيم اسكدي لايو داقة دلوغو سوقرا عب انيغان مركا اسيري صوفير وحوب احا ودوقي وايل كاها وركان نمحو ايسو دو سعدا مرو الب markaana wuxuu wata bistoolad aniga yaab orduqa maxaa ka qaldan xoogaana yaasi talo wa anigu soo weeraray waxaan ku soo orday daaqada ka difeera u ninkaana wuxuu ku dhacay ee deerada banaankeena sidoo kale anoo soo orday waalidinteeda u sheegay isla markii hooyaday booliisi wacday anigana qolka labaad aan degnaa second floor waxaa wala arkaba duqaan oo jeema isku qarna warsoo baxuriyaha mandhuuxa wadanka sharci ayaa la dhab oo la soo qabtay een waxaa la ogaaday ninkan maktabada inuu ka shaqeeyninba uu dambiile ahaa gabdh badan oo kufsaday een wa ilaah maadis habeenkaas hadaan qaban lahayn oo daaqad soo xir leen saacadan waxa ka mid noqon lahaa umadu baabiyay sheekadan waxay ugu dhacday September bisha 9aad sidoo kale habeenkaas waxa la socday eegayga baba eegan waxa way kolkolinta laga bedijay cuntada markii la siiyay si fiican uma cunayo markii dambe oo soo qaaday saacaduna waxay ku beegnayd 8 saacoo habeenimo haddaba hal isbuuc kadib anigoo eegayga wato uu qeeliyay waxa ka qaldan waa fahmi waay meeshana mugdi ahayd isla markaa waxaa arkay gabartii ma dhaadheer oo sharcad xiran gacmahana waxay ugu jiraan jeebka inay ka go'eenna waa u maleyna gacantana taleefan ay ku wadatay aniga cabsi ma dhahda gabadhan markaa hor maray si xun ay isoo fiirisay indhaheedaaba laga cabsanayaba yaab aniga ilaa amarkiis eegeygan soo qaata anigoo haddee wadnaha zaa'id ii shaqeynayo bis waxaa dhacday gadaal inay usoo jeesatay isoo raacdo taleefanina ku hadlaysay haa gabadhaas waay haa waa helay maxaan ku sameeyaa ideys eygan uu fiirinay gabadhaana waxay wadatay mindi aad u weyn markaasay dhahaysay see yeelaa ma dilaa gabadhaan agteedii joogta ana fulaynimadeyda waa soo orday xaafadda markaa imaaday hooyada ayaa wax walba u sheegay magaaladaasna habeen dambe maana soconin waa iska ilaalin jiray maalinta wixii ka dambeysay gabadhaas maana arkinbo asxaabii layga saara waana ku mahadsantay daawashadiina God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.